agaasimaha isbitaalka team beeda magaalada gibiley iyo haweenada dhaqtarkaasi ayaa maanta adeeg caafimaad gaasiyay dadka abaareysan ee ku sugan deegaanada gobolka gibiley ayagu kasoo hayaamay abaarta ba'an ee ka jirta gobolada bariga soomaaliland waxaana deegaanada barakacyaasha kasoo barakacay abaarta baasan ee ka jirta bariga soomaaliland ay maanta gaarsiiyeen agaasimaha guud ee isbitaalka team beeda iyo haweenada dhaqtarkaasi ka mid ahaa deegaanada satiine ilmadadu cadadhaadheere jufada banka wajaale waxaana halkaasi ka warbixiya adeegan maanta fuliyeen agaasimaha guud ee isbitaalka team beeda doctor mustafa xasan gardle waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta waxaan joognaa ilmadadu si marka waxa weeye dadka buka ee tabaaleysan ee bariga kasoo qaxay iyo abaaruhu ay taabteen iyo kuwa deegaankaba wixii xanuunsanaya si aan uga howlgalo anigoo ah marka waxa weeye doctor mustafa xasan agaasimaha isbitaalka team beeda iyo shaqaalihii isbitaalka oo dhammaan waxa weeye qayb ka mid ah ila socdaan si aan uga howlgalo marka xaaladda caafimaad ee dadka abaareysan iyo dadka kale ee deegaankaba wax wixii xanuunsanaya haddii ay jiraan si aanu xaaladooda caafimaad u ogaano beryahanba waxaa lagu howlanaa gobolka gebiley sidii dadka tabaareysan loo caawin lahaa hadday tahay marka waxa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada annaguna bahdii caafimaadka haddii aan nahay laga soo bilaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka madaxa t b d waxa weeyaan t b d wasaaradda caafimaadka sidowa caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka gebiley iyo dhakhaatiirtiiba waxaanu doonaynaa marka inaan annaguna ka howlgalo qaybtayda caafimaadka annagoo maanta sabaabulay cusbitaal ahaan sidaanu dadka uga caawin lahayn xagga caafimaadka guud gaar ahaanna hawshan aanu ka shaqayno ee t b da oo ay tahay marka waxa weeye inaanu dabagalo qof kasta oo qabo bal xanuunkaas inuu jiro iyo haddiiba ay jirto dad iyaguna markaa bariga ka yimid oo xanuunka qabay islamarkaana dawadu socotay haddiiba ay jiraan oo dawada ay ka kala go-doosaan dawada gobolka gebiley uga siin karno goobaha ugu dhow ay ka heli karaan sidaas ayaanu maanta ka howlgelinaa insha allahu tacaala ma dad kaloo xanuunsanayaaba hadday jiraan oo deegaanka ah si aanu xaaladooda caafimaado kale u ogaano iyaguna waxaa ka mahad celiya adeegan caafimaadka ee bilaashka ee maanta loo fidiyey dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay abaarta baasan ee ka jirta gobolada bariga soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa tiimkan nooga yimid degmada gebiley gobolka gebiley isbitaalka t bda oo runtii dawo fiican noo keenay annagoo baahyo fara badan naga haysay dhinaca caafimaadka hadday soo guurto tahay iyo hadday dadka deegaanka tahay aad baan ugu mahadnaqayna tay baa mahadle isbitaalka gebiley ayaanu ugu mahadnaqnay dawada bilaashka ay bixiyeen ayna siiyeen ilaahayna mahaduley aniga magacayga waxaa la yidhaha ismaaciil muuse faahiye waxaa joogaa dooxa satiyalo la yidhaha dadkii degaanka ahaa iyo dadkii soo guurtada ee bariga ka yimiday ayaa halkaa ku daweynayeen oo aad loogu daweeyey annaguna si fiican ayaanu usoo dhaweynay waanay ku mahadsan yihiin markaa halkaan joogna waxaa dhaa cabaadaane waana degmadan gebiili sidaa darteed dadka ee hawl kuma yara maantase waxaa nala jooga dhaqaatiirtii tiibeyda dawooyinka ayaa halka nuguun soo booqday sidaa darteed dawooyin bay bixiyeen dadka de kolba waxay u baahnaa inay u hayeen soo guurtadii dhakhtarka gebiiley ee tiibeyda ayaa maanta nagu soo booqday wuleed cali ibraahim ilkacase warbaahinta caalamiga s b c magaalada gebiley xarunta gobolka gebiley